السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتوشوك السلام وقفت كل هلا ساهي ونورا وحن كلا شهلا ودسا بسلامت نبركي وبلوغا يقصارتي من القرنة يسوطة نحن ما لنا عنا كحنا قصن دهي ما دام عن دي دسك شوشو ميدي وحيران عوشي كي لابدين حريك نيري حسيني برانك بايهد وبان دادي وحاس برانك وايو برانك كدي عرطس انا كحنا قري لكن يعني وحا إلو دي إن دي حالا إلو دينا عن دي مركا عنا هين لو قفو الشعر دي حالا دوحي دي كسكشوين عنا هين ودي دي سنبان سكشرين وإدنا نسو تحقرين قبيلنا يعني إلو دينا كلادي رنكرين أي إلو مر ما جرن واكو دهاي عني دي قبيل مكلاقان برشر واكو دهاي مبان دي وانا رون عني قبيل مكلاقان قبيل وكما نسو كورين وقف اسكوزجو ونيرو كسو كرتا هاي وقت ديت بلن كسو قالتي ان علي لكيني تي حالة هاي مجيران اي وحد اي عامي سنتهي ان تي ذكرتو روح على نوين روينا كوشي وقو صوتو قوين او ما انت دي تلافن كارتك على صهر الله وانا صوتاسي مدنينا كعاسو دار روي هذه أماهي إن أتكي هذه بسوقات تنبريس أمبريسي سويتشوات مدكوات أربينا وخوشي وحويين هدو مركا عيري إن دي أن أركولها أو مردان بي أن أغاري إن دي مركا تلافك إيقاوي سوان أغارينا بلوك سارتي أن إيروان سينيفي إن دي ميشا إيري هدني واتكسو هاقي marka in si wax ku sheego ma aqaan in aniga arinta waxaan ka xanaaqay oo gabadhood ku korni kinesiisa oo specialist aniga book saartay sida shalid ay kulkoonisiisa oo ceesay artsasa dhan maalmihiin oo waxa waay waabeena caday baa wajiyay bedelatay markaan waxaan sidahay dee ilmihiisa maxaa wadanaysaa calosha ugu wadanaysaa sida sida saanta iskaga soo haaqay haddana waxaan ka codsanayaa madaxayga ka codsanaya inay siisid codsiya inayga tahay barya inayga taagan tahay biliis aan biliis madaxayskaasi labadeen waxaan isku hayna malahan indhihii aan kaa jeclaa ifkaa kuu shaabaa qof adigaahayn shir umaana wageenaynin laakiin sidaa kuu maraynaaye ee sidaad igu noqoto lagu waaye tiktok waa la socotaa waa arkay fiidiyashan soo dhiiba madaxa qaadanahayo yacni timalaanta aanan u xeerana xitaa waa aragtay hal mar xitaa blog inta iga qaaday maadaan la dhihin hiwasan sida tahay ama sidee noqotay ama maxaa kugu dhacay hal mar xitaadan maadaan igu reesanin halkaas waxaa iga cad inaadan kala jecleen boqoraale jecel iyadoo ina ayaa jiro dadkaas ee jaamisinaya adigii jaamiskeeda ka faa'iidaysa weysay dibaa iska daneysata dee gaanti danta iska raacatay danta xitaa raacatad muxuu haddii xitaa iga waxay lahayd haddii xitaa iga waxay lahayd waxay ahaan lahayd wiil kadib baa soo laabanahaa lahayd maan soo laaban ilaahdu waa maqan tahay marka ninay ma noqon kartid ruman ma isku sheegaa masi run ninay ma noqon kartid bliis iska keefasax bliis thank you so much laba khalada ana iga gashay ugu horeen inaan dhahday arrintani atoos prankii ahayd mid labaadna inaa haddana aa sheegtay inaa ilmi iska soo xaaqday marka noocaas baataata qofee war mukuu sheega ana hadal badan dhan ma maro noocaas baata waxaa u arkaa inaa aday i dulmisanta hadalkaadana marba ammaan si qofee nagu kala wadaa ku dhaa waayo maxaa yeelay maanta waa ogtaa waxa igu samaysay inaa ilmihii xalaasha aad dhahdo waa soo xaaqay inaa adiga
arinteena baranka aku tilmaan wax laga xumaado ma wax wanaagsan ma ahan saasna kaama filaynin aad iyo aad u mahadsan tahay ina waxaas dhan aa igu sameynaysa taa ogaala saas dhan ku aamino walaalow aniga xitaa maada iga yeelisteed soo naag soomaali soo kuma haysan soomaali bashalin ninka lagu kornikanaya leef kasoo galayaawa hay qof dumaro waxa soo adkaysan karayaawa naagtaas maxaanay dhiig malimiya dhiig maliga miyirtaada maxaa kaa qaldan jiyool maataa maxaa kaa qaldan adi saaxiibo naag kuu kornikanayso oo talkaaga waryaa waxaa rabta markayda maahayn anigi aweshay ku haysta ma doonaysa macnaha asla kugula joogo kuwaan anigi wax ii moodaan anaal iska haysta maa ii moodaani diglaan maa ii moodaani rafiidi wallaahi bilaa yani mararka camal aniga waxaan ku hadla naaqaana fiiri hadal ii dhammaadkiisa aniga saaca laga bilaabo madaxiga karo iyo dad maxaa ku dhahay madaxiga karaba waxaad samey geedkaa gaartid mada ka gooso tumo raaxayso saarta samey I don't care markii lagu arkaa miskiin aa lagu malaynaya laakiin miskiin matid masaa tahay doofaara tahay macasa tahay eeya tahay shaxaariyata xaraamiyata wiinaaday waraaheedhan shadata miskiinad iskee digta ijiji futa iskakee jiljilicisay halahay itaagtay waxmakuu sheegaa yiro haddaba ani wax kala karoo maahan hadda ilmaa leedahay macluushee ku jiro siday ahaataba aniga hadda waxaan kuu soo raadsaday wax kaleeta maahan jeceylkaa ma rabay jeceyl shadata aa kaa waayay hadda kaama rabay caloosha xariyaa ku dhuuqsada maya garatee hadda jastinow banxiga karaba madaxeey ma isii kartaa maanli madaxeeleesi bis banaankaas aa iska marno.